waxaa idinla wadaagi doonaa warar ku saabsan guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlabaanka soomaaliya sacdiya yaasiin samater waxaa mar kale loo diiday inay gaarto deegaano ka tirsan maamulka puntland saakay xilli hore guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlabaanka soomaaliya sacdiya yaasiin samater iyo wafdi la socday waxay gaareen gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho diyaarad halkaasi ka qaadi lahayd islamarkaana gey lahayd deegaanada puntland gaar ahaan magaalada garowe ee caasimada maamulka puntland ayaa lasoo sheegayaa in amar ka yimid dhinaca hogaanka puntland ay diyaaradaasi ku baaqatay in ay tagto deegaanada maamulkaasi ujeedada ugu weyn ee guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlabaanka soomaaliya sacdiya yaasiin samater iyo wafdiga la socday ee magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal ay u gaarayeen waxay tahay caleemasaarka nabadoonka beesha ay kasoo jeedo guddoomiyaha oo lagu wado maalmaha soo aadan in garowe lagu caleemasaaro dhinac puntland wili wax war ah kama soo bixin oo ku aadan inay ka hadlaan ujeedada loogu diiday guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka sacdiya yaasiin samater in ay gaarto qeybo ka mid ah deegaanada puntland horey sidaan oo kale dowlad goboleedka puntland waxay u diiday in magaalada boosaaso ay gaaraan wafdi ay la socotay guddoomiya sacdiyo kadib markii ay garoonka diyaaradaha magaalada boosaaso ay ka degtay halkaasi waxaa ka dhacay shaqaaqo kooban oo dhex martay ciidamo kala taabacsan hogaanka puntland iyo sidoo kale ciidamo dadaal ku bixinayay in diyaaradda ay la socotay guddoomiya sacdiyo in boosaaso ay ka degto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiyo yaasiin semater weli dhankeeda kama hadlin in maanta mar kale loo diiday in ay gaarto deegaano ka tirsan maamulka puntland islamarkaana muddo saacado ah garoonka diyaaradaha aadan cadde e muqdisho lagu hakiyo oo amar ka yimid dhinaca puntland ay ka baaqato safar ay ku tegi lahayd deegaanadaasi horey hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka puntland gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi saciid cabdulaahi dani oo marar kala duwan hadlay wuxuu eedeemmo culus u jeediyey hogaanka ugu sarreeya dowladda soomaaliya puntland war-saxaafadeed ay hore usoo saartay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba ay jartay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda dhexe ee soomaaliya iyo sidoo kale maamulka puntland tani waxay sii xoojinaysaa halka uu taagan yahay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka puntland wixii warara ee kusoo kordha arrintan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan مريان محاربتا هيا هو بلابتا ما ديار بار راشنكا ما بكرين معبودكو محاتكو وضا ما بالله يجعله ايه فصر مم. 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 مره بتدنو اوه هادا فهمي مروة فتيلة تي سنتر ورومينت تاريه دينا كو مقرن مروة وحارون إي ايه كدبين كارتاريه دينا افكاق عانا قبولكو قبول